بسم الله الرحمن الرحيم نساعد لا سرطان عند واحد لو جيره السنه دي يعني ديت في قرار كل اسرائيل تونتا متى حكومه دو waxay soo bisaaro qoraayaashu soo fursaa wakiilada gaar ahaan odoriska miisaaniyada si loogu asiyo xukuumadda marka waxa ku jirta sanadkan taariikhad lagu waajibinayo saxaafadda Soomaaliland qaybaha kala duwan tan runtii saxaafiyiintu dawa muwaadiniin iyo heeraha warbaahintuba dalka u adeegaan cashuurtuna way ku waajibtay horena wuu bixin jiray cashuuraha oo saxaafadda dad cashuuraha laga qaadi jiray sanadkan hase waxa dheeraada in taariikhadaha la soo rogay runtii ay yihiin aad u badan kuwa aan hore loo qaadi jirin kuwa aan loo eegin runtii sida loo qaadi karo ama warbaahintu sida ay dhaqaalaha u kaleesho ama sida ay u kala awood u yihiin marka taasaan urur ahaan runtii u soo gudbinay guddida dhaqaalaha maadaama iyadu ku hayso gacanta daraasayntii iyo eegitaankii iyo faaqilaadkii miisaaniyadda in runtii saxaafadda Soomaaliland annagu afkeeda ku hadlayno ka wakiila howlaha urur u yimid yahay inay taabato ka dhibaato ku keenay saxaafadda in aan ugu doodno goob kasta oo ay taalo runtii in aan guddida ka codsano runtii dib loo eego hawshaasi runtii daraasad lagu sameeyo saxaafadda Soomaaliland waa tiirarka runtii dalkan ku taagan yahay muddo badan oo dheer oo hay'adaha dowladda runtii aanay shaqaynin ilaa haddana qaarkood meelaha ka banaan ay bulshada saxaafadda Soomaaliland waxaanu aragnaa saxaafadda Soomaaliland sida xeerka saxaafaddu dhigayo in ay xukuumaddu kobciso runtii oo dhiirigeliso waxaan culays ku keenaynaa runtii ay ku waajibiso marka xuquuqaadka ay kala sameeyeen muwaadiniinta runtii ay timaado marka waxaan aragnaa runtii guddida dhaqaalaha oo qoraalkan ugu gudbinaysa runtii ay eegi doonaan kulliga wasaaradda maaliyadda waa la joogaa ka soo baxaa dulaaraba aan eegi doonaa laakiin kulli qoraalka iyo mowqifkayga waa xubay anoo saxaafadda Soomaaliland ka matalay taariikhdaas la hakiyo dib loo eego daraasad lagu sameeyo warbaahintu sida ay cashuuraha u kala qaadi karaan runtii ee loogu soo rogaa dulaaraba waa ka fiidomiyo su'aasha ku weydiinaya waxaa tahay magaca waxaa tahay Soomaali TV ku socda taariikhdan ay soo kordhiyeen xukuumadda oo kordhiyeen ka yimid xubayna biyo haddii ay maanta aasaasiyan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland runtii saan sheegay waa culays culayskaasna saameyntiisu ku leeyahay waxa ognahay imika dhaqaale xumo in warbaahinta Soomaaliland gaar ahaan wargeysyada oo kale intooda badneed ay u xurantay sidoo kalena de tvyada runtii saameyn badan bay ku yeelanaysaa taariikhadaha way kala duwan yihiin culays fara badan baa ka jira qaar waxaa qaaday wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada haday noqoto journalist iyo frequencies-ka ay TV-yada qaarkood isticmaalaan qaar baan baahin baahinta caadiga oo baahiya frequencies runtii ay ka kireeyaan dadka qaarkoodna baahinta caadiga bay baahiyaan de saameyn bay ku kala yeeleen saa runtii dhaqaalahooda marka loo eego TV-yadaas oo kale wasaaradda ganacsiga runtii iyadana tacriifad bay qaadaa taariikhdahaas runtii waxa u baahan yihiin in de dib loo eego loogu noqdo wixii la mideyn karay la mideeyo saxaafaddu si ay u kala qaadaysana runtii lagu saleey marka waxaa qabnaa haddii lagu ajburo ama lagu jideeyo cashuur aanay qaadi karin runtii sida imikaba ay saameynta ugu yeelato warbaahinta qaarku inuu ugu yeelan doonto lacagta runtii de waxaan anagu dabana saamigaba aan sheegayo in dowladdu ama xukuumaddu ay dib ugu noqoto arrintaasi daraasad lagu sameeyo waajibaadka ee saaran iyo gudaha sababta saxaafiyiintuna runtii ka soo baxaya mas-uuliyadda saaran ayna cashuurta bixiyaan runtii haddana mas-uuliyadda saxaafadu ay qaadi karayso la saaro laakiin imika tal imika la soo gudbo runtii aanay qaadi karin.